waa wata doornimo aan sidoo midiga fulanadii aan ugu cusubtaas subscribe sar gumbeelka furda oo warkii ugu dambeeyay waa doornimo jumaa oo qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog madaxweynihii hore ee Puntland ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas waxaa la rabaa dadka in run loo sheego shirka dhuusamo reeb isla markaasina shirka labaad la doonayo in mar dal uu noqdo madaxweynihii hore Puntland horeyna u soo noqday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Dr. Cabdiweli Cali Gaas ayaa ka hadlay shirka maalintii Arbacada ku soo gabagaboobay magaalada dhuusamo reeb u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka isla markaasina runtu u sheegay madaxda halkaas ku shiray ugu horeey madaxweyne farmaajo Cabdiweli Cali Gaas ayaa ugu horeyntii sheegay in niyadda qeyr loo sheego oo ay wax wanaagsan tahay in ciddii siyaasadda isku haysay ay kulmaan isla markaasina meel ay wada fadhiisteen waxaana isla gartaan waxaana uu u rajeeyay in shirka kale uu noqon doono mid miro dhalo isla markaasina ka farxiyo ummadda Soomaaliyeed Dr. Cabdiweli Cali Gaas oo ka faaloonayay shirka ayaa sheegay in muhiimadda ugu weyn ee shirka gaaray ahayd in doorasho dhacdo waqtigeedina ay ku dhacdo taasi marka la eego ayuu yiri farsamada ay ku dhici lahayd iyo nooca ay noqon doonto waa mid fudud oo la heli karo ayuu yiri isla markaasina madaxda isla heli karaan waxaa la rabaa in dadka run loo sheego doorasho qof iyo cod ahay deegaan ku salaysan waqtigeediina ku dhacaysa haddii la qaban karo hala qabto ayuu yiri Cabdiweli Cali Gaas isla markaasina macnaheedu ay tahay in marnaba in macquul ahayn mar uu ka hadlayay hadal hayntii hal qof iyo hal cod ayuu yiri haddii ay waqtigeeda ku dhacdo waa arrin wanaagsan oo u baahan in lasoo dhaweeyo laakiin dadka waxaa looga sheekaynayaa dhinaca wanaagsan ee ah codkaaga ayaad dhiiban kartaa adiga ayaa isa sharaxi karo ergooyin wax ma dooranayaan hogaamiye dhaqan codkaaga uma daba fariisanaysid waxaa loo tarjumayaa in laga baxo 4.5 taasina waa been kuraasta sideedii ayaa loo qaybin doorasho qof iyo cod ahay waxaa la doonayaa in ay ku fadhido deegaan ee aysan ku fadhin beel Dr. Cabdiweli Cali Gaas ayaa sheegay in golaha shacabku ay ahayd in uu shaqada doorashada qabataan xilli habboon laakiin ay shaqadoodii gabeen noqdeenna baarlamaan la leeyahay looga taliyo filla Soomaaliya marka xaaladda hadda lagu jiro waxa uu dalka u baahan yahay heshiis siyaasadeed waxaana laga doonayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu sameeyo heshiis siyaasadeed isla markaasina dadka isku soo jeeda si kastaba ahaatee baarlamaanka ayuu weerar xun u geystay isla markaasina yiri baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee sharci dejinta dalka waxaa laga maamulaa filla Soomaaliya taasi ayaa been ahayn maadaama madaxweyne Farmaajo ay garab aad u muhiima wada yihiin Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay go-aanka lama filaan ahi oo la xiriira ka qaybgalka shirka xiga ee dhuusamo reeb dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go-aan lama filaan ahi oo la xiriira ka qaybgalayaasha shirka xiga ee la filayo in 3 toddobaad kadib uu ka dhaco magaalada dhuusamo reeb wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maare ayaa sheegay in dowladda qorsheynayso in shirkaasi ay ka qayb galaan xubnaha mucaaradka dowladda ee kala hogaamiya xisbiyada dalka ka jira maare ayaa sheegay in shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyay dhuusamo reeb ay dhinacyadii ka qaybgalayay ee madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ay ahaayeen dad ka wada tirsan dowladda balse ay meesha ka maqnaayeen kaalintii xisbiyada dalka oo muhiim u ahay siyaasadda dalka waxa uu sheegay inay waajib ahayd in madaxda xisbiyada inay dowladda federaalka kala doodaan arrimaha doorashooyinka dalka balse taasi aysan dhicin waxaana uu si cad u sheegay in shirka soo socdo ay ka qaybgali doonaan wasiir maareeye oo ka qaybgalaya barnaamijka ka baxa warbaahinta dowladda federaalka soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda ay tahay in dhinacyada saamilayda siyaasadda ee dalka ay ka wada hadlaan doorashooyinka isla markaasina dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in xisbiyada mucaaradka ay ka qaybgalayaan shirka la filayo in 15 bisha Agoosto ee ka dhaca magaalada dhuusamo reeb hadalkani maareeya ayaa imaanaya xilli ay isbedelo ay ku yimaadeen aragtida filla Soomaaliya ee doorashooyinka dalka horey ayaa madaxweyne Farmaajo u diidanaa inuu maamul goboleedyada kala hadlo doorashooyinka isaga oo ku doodi jiray inay matalaan xildhibaanadooda taas oo ugu dambeyntii uu ka tanaasulay kadib markii uu ka qayb galay shirka dhuusamo reeb beesha caalamka ayaa marar badan ku celcelisay in dowladda ay doorashooyinka kala tashato dowlad goboleedyada dalka iyo mucaaradka waxaana hadda muuqata in ugu dambeyntii dowladda ay qaadatay taladaasi shirka 15 Agoosto ayaa la filayaa in lagu soo bandhigo nooca doorasho ee dalka uu qaadanayo ama uu galayo iyada oo ay kasoo shaqayn doonaan guddi dhowaan la dhisayo oo ka kooban dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe xisbiga madasha qaran ay ku kulansan yihiin 6 xisbi oo afka furtay isla markaasina soo dhaweeyey
shirkii ka dhacay dhuusamo reeb iyo qodobadii laga soo saaray. Sidoo kale cabdiraxmaan cabdi shuku warsame ayaa isagana afka furtay qodobada, ay qodobo kale ayaa daawanaysaan daawada fadlanala joog. Xisbiga madasha qaran oo caddeeyey mowqifkooda go-aanadii kasoo baxay shirka dhuusamo reeb, madasha xisbiyada qaran ayaa shalay war ka soo saaray shirka wadatashiga u dhexeeyay dowladda federaalk iyo maamulada dalka iyaga oo bogaadiyey warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkaasi. Madasha ayaa sheegtay inay si weyn u soo dhaweynayaan go-aamadii kasoo baxay shirkaasi oo ugu muhiimsanaa in doorashadu xilligeedu ku dhacdo si loogu booqsado muddo kordhin. War saxaafadeedka kasoo baxay madasha ayaa waxaa kale oo lagu sheegay inay adkeynayso in guddiga farsamo ee lagu heshiiyey dhaqso loo soo magacaabo, kuwaasi oo si degdeg ah ugu howlgalo arrimaha farsamo ee loo igmaday isla markaasina aysan iska seexanin. Sidoo kale waxaa qoraalkaasi lagu sheegay in madashu ay si dhab ahay u rabto in dowladda federaalk iyo maamuladu ay u fuliyaan dhammaan qodobadii lagu heshiiyey oo aysan isku noqonin qodobo aan hirgelin. Madasha xisbiyada siyaasadda ee mucaaradka ayaa si weyn uga digay in la iska indhatiro xaqiiqda iyo halista ka dhalan karta haddii aan heshiisyada xilligaani la galayo aan la fulin, iyadoona soo jeedisay in dardar xooggan la geliyo fulintooda. Ugu dambeyntii, madasha xisbiyada qaran oo hogaamiyaan Sheikh Sharif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa waxay sii adkaysay mowqifkeedii ahaa inay doorashadu xilligeedu ku qabsoonto, iyada oo laga baaqsanayo inuu dalka galo firaaq dastuuri ah iyo muddo kordhin, isla markaasina qaralaaso siyaasadeed oo xoog badan halkaasi ka dhalato ammaankiina faraha uu ka baxay ay noqdaan qaraxyada tusbax go'ay oo kale. Dhinaca kale, cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo farin ku saabsan doorashada u diray beesha caalamka, xisbiga wadajir hogaamiye cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa soo dhaweeyey natiijadii wejiga labaad ee shirkii madaxda dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada dalka, kaasi oo habeen hore lagu soo gabagabeeyey magaalada dhuusamareeba caasimada galmudug. War saxaafadeed kasoo baxay xisbiga wadajir ee hogaamiye siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ahna musharax xilka madaxtinimada u taagan ayaa loogu baaqay dhinacyada shirka ka qaybgalaya in loo istaago kamira dhalinta wejiga saddexaad ee shirka dhuusamareeb ee dhacaya 15 bisha Agoosto. Sidoo kale qoraalka xisbiga wadajir kasoo baxay ayaa loogu baaqay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada inay dedejiyaan guddiga farsamo ee kasoo tala bixinayo nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya. Ugu dambeyntii, siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ugu baaqay xubnaha beesha caalamka inay taageeraan heshiiskii Soomaalida si loo xaqiijiyo doorasho xilligeeda si nabdoon ah ugu dhacdo, isla markaasina wax qalalaasa ahay halkaasi uusan ka dhalanin. Dhinaca kale, ururada bulshada rayidka ahi oo war la yaab leh kasoo saaray go-aanadii shirka dhuusamo reeb, Professor Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ahaa ururada bulshada rayidka ahi ayaa ka hadlay shirkii kusoo dhammaaday magaalada dhuusamo reeb ee caasimada galmudug, gaar ahaan qodobadii kasoo baxay shirkaasi. Shirwac oo ka mid ahaa xubnaha ku sugan magaalada dhuusamo reeb ayaa sheegay in aan la isku halayn karin warmurtiyeedka kasoo baxay shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka iyaga isaga oo hoosta ka xariiqay in qodobada lasoo saaray ay yihiin kuwo wakhti lumis ahi, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in labada dhinac aysan daacad ahayn, isla markaasina oo weli u dhexeeyo madmadow siyaasadeed oo aad u xooggan. Professor Shirwac oo hadalkiisa sii watay ayaa carabka ku dhuftay in guddiga farsamo ee lagu dhawaaqi doono in uusan waxba qaban karin maadaama uusan waxba kala soconin kulamadii adkaa ee dhacay, kuwaasi oo u dhexeeya dowladda iyo maamulada dalka. Ugu dambeyntii, wuxuu ugu baaqay madaxda Soomaalida inay ka run sheegaan xaaladda jirta si loogu gudbo caqabadaha horgudban ee uu ku horgudban doorashooyinka ee qaranka 2020-2021 dalkan ay badbaadiyaan. Hadalkaani ayaa kusoo aadaya iyadoo habeen hore warmurtiyeed ka kooban 8 qodob laga soo saaray shirkii dhuusamo reeb, oo sidoo kale ay heshiis ku gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, isla markaasina aan la ogeyn sida iskugu soo laaban doonaan. Si kastaba ha ahaatee, filo Soomaaliya oo aada u danaynaysay in shirkaasi dib loo dhigo ayaa laga yaabaa inta la kala maqan yahay in ay baarlamaanka ka boobsiisadaan sharciyo aada u muhiimsan, isla markaasina ay yiraahdaan baarlamaanka lagama weyno oo maamul goboleedyada iyo baarlamaanka ayaa ah sharci dejin, isla markaasina halkaasi doorasho boob ahi ama muddo kordhin xoog ahi ee ku darsadaan.